ma yeelino ma yeelino waxaan u tagnay labada oday waxaan weydiinay de halkay wax marayaan iyo natiijada ino hayaan waxa aan weydiinay gartii aan u dhiibanay iyo goortay qaadayaan afcad waxay nagu yaadeen labada oday natiijo kala ma aanan iman madaxweynihi wixii sharci baan taagnaa ayaan darada madaxweynaha waqtigiisa dhamaanayo ee 4 bilood wax ka yar u hadsan yihiin wuxuu u haystaa wuxuu isagu yiraahdaa inay sharci yihiin xukuumadii baan sameeynaa iyagu shuruuc lay dejiyaan laakiin dhexdhexaadiyaan hadii guurta waxay dhexdhexaadiyaan beelaha ayay dhexdhexaadiyaan laakiin madaxweynaha iyo madaxweynahan iyo asxaabta mucaaradka xukuumadii baan sameeynaa iyagu shuruuc lay dejiyaan laakiin dhexdhexaadiyaan hadii guurta waxay dhexdhexaadiyaan beelaha ayay dhexdhexaadiyaan laakiin madaxweynaha iyo madaxweynahan iyo asxaabta mucaaradka kulankii dhexdhexaadinta ee u dhaxeeyay madaxweynaha Soomaaliland iyo xisbiyada mucaaradka Soomaaliland oo maalmihii ugu dambeeyay ka socday magaalada Hargeysa ayaa ku soo dhamaaday natiijo la'aan gudoomiyasha xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ayaa saaka sheegay inay kulan la qaateen gudoomiyasha baarlamaanka Soomaaliland oo ay ka mid yihiin gudoomiye Saleeban Maxamuud Aadan iyo Cabdirsa Khaliif oo ka mid ah gudiga dhexdhexaadinta xisbiyada iyo madaxweynaha balse ay sheegeen in aanay wax natiijo aanay ka gaarin wada hadalladaasi alxamdulillahi rabbil caalamiin salaatu calaa sayidina maxamed sallallahu calayhi wasallam ilaahay mahadle subxaanahu watacaala ilaahay ba kaligii mahadle samaanta waan aad baan uga xumahay inay inagu maanta sugaynay inay labada gudoomiye inoo keenaan war khayr qaba inay maanta bilaa natiijo ku dhamaatay waxa dhacday inaynu odayaal wax garad reer Soomaaliland oo dee qofka soo reer Soomaaliland muddo kara waajiba ka saaran nabadgelyada dalka iyo midaynta dalka isxilqaamay oo bulshada inta ka soo jeeda u qaybsan hadday tahay dadka culimada baa mushteriya salaadiina inaan naga codsadeen inaanu hakino mudaharaadkii salmiga ahaa ee noo qorsheysnaa sabtida bisha 11-keeda kalsoonina nasiida waanu siinay ilaa iyo bisha 13-keedii julaay waxay ka daba wareegayeen madaxweynaha inuu isna kalsooni siiyo uu siiyey mar kalsoonidii waxaanu ku daray 11 guurtiya ayuu ku daray 11-kii guurti ahaa waxaa ka saaray markii dambe gudoomiyaha guurtida isagoo ku eedeenaya inay 8 la safteen mucaaradka wuxuu ugu yeeray la safteen mucaaradka waa dadkii xalka laga doonayay ayuu ku sheegay ee ka gurigiisa ka soo jeeda guliisa inay 3 maxaan intii kala sabatay marka waxa dhacday inaan iska aqbalnay haddii guurta ayaa marka hore keenay ka saareen inaan magaala odayaashii kale in hawshii wadaan waxa dhacday marka aynu 3 hore inaan isku tagnay oo halkaa ka soo jeediyey gudoomiyaha guurtidu inaanay meel ka soo galan odayaashani dhexdhexaadnimo aanay jirin arrintan ay u taalo labada gole labada gudoomiye cabdirasaaqna gudoomiye cabdirasaaq waan u yeeri doonaa buu yiri annagoo og in meel ay ka soo galaan guurtida iyo baarlamaanku dhexdhexaadnimo ay ka soo galaan inaanay jirin oo dee guurtu waxay ka mid tahay baarlamaanka xukuumaddii ka mid yihiin xukuumaddii baan sameynaa iyagu shuruuc lay dejiyaan laakiin dhexdhexaadiyaan hadii guurtu waxay dhexdhexaadiyaan beelaha ayay dhexdhexaadiyaan laakiin madaxweynaha iyo madaxweynahan iyo asxaabta mucaaradka anagu taa ogol ayaan haddana ogolaanay haddii mar calamadeen aanu sii dayn 4 baa la isku yimi 4 qolo kasta waxay akhriday kitaabkeedii balatay
قرار كان يسين دونه والشرعية أفرقسن أيانه أنا وآخرين وحال يسدول تاجي بدحين وحيلا إلى الشرع ما يلعلين يا الشرع ويلعلين يا إنا تاي وضب كآه وصوت صاري محكمة الصارية إن دورش توصل غبطة وحال كان يقعدين شرعية قانون كقعدين إن قرار محكمة دورش اللي وقلين الدورش اللي وقلوا حير يسوق باسكريين لبعض قاله مدحينه سياحي لفافي ما دام كاسان وشرين دورش التوسنا أنا دل كان هرا ود إن شرعيين أولين إن أورادن قام كريم سكوي سو سامستة إن أنا مش قبنا أنا شيء واحد علي أنا قصة ما كان آخرني دود دودي دود كفر ده الشرع ما هين دود أقوم يهينو إنتلتش ولنا ما هين دود دود مذكر وخرس بلا حيل هينا ما هين شيك مفرس بلا يمادي دود مفرس أي لا يمادي أنا ما كنت أحمفليني ما دال لبضع قدومية إلى هين وحوية أحد حاضياشي مليت ريسكي إنا قوان يوين الدقيستيني شرعي هام بان كدو دينا ماشان تناسلي واسمي جري وحان كدو ديني مدحوينو شرعي درو وضع إيا ما يشرع إلالينيا إنو شرعي درو وضع وانو عديني وأفرطا اللوير وانو قراء وآخري دونتان إن شاء الله تعالى هذا مالك ما يشو حكا عداتي مدحوينو إنانو الدورشو ورنا آني دعين وده الشرعي دي ميالو ثم مدحوينينا آني دعين أمو أقلا تي غورت دنا انو اوغلا كوب يسد كبشي مي بي دعادو ما اوغلا بدا و دونيا ان ان ود كان دورشه كسون كليغي اون او خوفكي جرا هذا تاسنا واخ معقول ماها دل كان دن راه ماها و اوكتين مانتا دلك معيشتي ان هلك مال سي ادونك سو اوغو ورسن يحي شيدالكي معيشتي هودي كلمه كويس بدلي وحالك مانت ريس ومالان دولده مانت تشوكته وغياله لكن شعبي قال ماها شعبي قال مصر ماها الفرعون وهلاقة وهو قام يشري ماها وشعبي سوى تشيده مدايسان طبعا سيلت دقال من الدولد مقالة الفاشيستة هيد مانتنا وحانت عليه انو شعبي قال كدائية dadka qabiilka ku hadlaya ee beelaha ambaareenaya ee qofka kula midka ah ee xaq ee jooga gaajoonaya reer aanu ambaareenaya hala joojaleeyay waa loo midooba badbaadada qarankeena iyo jiritaankeena iyo himiladeenihiin in la aqoonsan yahay dal la aqoonsan yahay oo lixdankii calankiisii helay oo soo cishaday oo xasuuq u dhacay inaan nahay himiladeenaya inaga jeedin نك هودي صغاري شيدان كله فقير وحن صورت جالين كراري ما هو حاليا جمع حاليا سقف صلاة حالا كعاء ميلينه ميلينه وحاس عنيا وين إن شاء الله قامه وحقول ترى أو دل كينا مستقبل كيس كتلينيا وين أوضت النهاي أوضت النهاي يعني إن شاء الله تعالى أنا قل لنا هذا شركنا حنوقة بني ما أنت دنا إلى بدي قدومي حسب معارتك وحنوقة بني شركنا ما أنت شراء دنا هلك كوقة بني إنه هنا إنه تاجرية شيء دي يبلش ده بقى وجوهره إنه إن أرنتي أي نجس جيين يقول ما دي سعودي إن دويد بقى أها وده هذا الذي السعودي إلى بدي حسب معارتك أو دنا هي حكومة ده ومدحوينها هي حكومة دي صور دنا كل ما دي إنه السعودي قبل عمي sagaalkii bisha mudaharaadkii ay xisbiyada mucaaradku sameeyeen oo ahayd habeenimadii ay arintaas u dhacday ay noo yimaadeen odayaal is soo abaabulay oo qaranka ka kooban cid walba salaadiin ganacsato culimo iyo aqoonyahan iyo wax garadba oo noo yimi oo badnaa 23 xubnood sheegteen ahaayeen waxay na weydiisteen habeenka inaannu joojino mudaharaadkii qorsheysnaa sabtidii isla markaana aanu kalsooni siino arintaas way nagu adkayd runtii iyadoo taageerayaashaydi
يبلشدو نسوجيين وحيانو بلنقادني وأهيد إنو موجنو درنكي أي قبين دتك يجو إنو موجنو يتعريش يدو قبين حدنا ونديد كرويني وحنا إنو أقبل لي إنو كور سجنو وحير كذب واحد عدي إن شركة كوباد مدحتوي ضل ويا شيء أما أنا راه الشركة لبعد ما نتي هرة هذا الكوبان بفرمي وين لي لقو بلميهم وقالوا لي بك هذا الشيء إن شركة دبديد بركي يسوقي مادين لبعد حسب معارضك يا حكومة دي وين دحشو جين وضياش سلادين تايو قدومي السلبان محمود هذا قدومي جورتيكا وهذا الكقاتي مدحوينا وقدومي وجود بيي قدومي جورتيكنا وحاول شيء إن أي يجو دح جليان هدي هين لبعد قدومي قلة وعبد الرزاقنا وياري سقنا ودياري هاي عارين ترنو عاصة إن واحد ديدي وهل كان قلها ديدي إنه كل سونس بحيو ضياش السيو مدحوينا أي ديدي إنه كل سونس سيو وهذا الكيس ها كل سوني ما نسين ما نسينا يو وقولها نغيري إن سلبان وحيد أن نجا دح جلينا وضيالو فسح باتين وضياشي لبعد وضي مركي وين وقعت كاتي مر لبعد إن إنه لبدي قدومية لبده قولة ديدنو إيه سلادين تلفتو دي أو نقبتاي مركا أو لها تشوغا أو هدي هاوشي نمان كانوا نقفرتين بل إيغا وحايد حسبيدا معارضكو إن إنه مر لباتي تشابينو سي آن دادك يغو آراج إن إنه كودك ديقني سي آن دادك يغو آراج إن إنه وحوية ديدن هاي وقرديدن هاي سيدا إنه أتوسينو إلا هالكا ودن بيسا لبدي إنين كوحيقي قرن كمركا ليغيو يعني براتكول كليغيو madaxweynaha madaxweynka oo isku meela iyo labada gole ayaa ugu sareeyay labadii gole speakerskoodi ama baarlamaan ee gudoomiyashi inaannu ka gacan taagano diyaar maanaan ahayn diyaar oo maanaan doorin arintii waxaan ku niree dhaxmatiino ma qabanaysaan haabay yiraahdeen madaxweynuhu halkaas uu ka qiray inay dhaxdhaxaadnimo qolada ay ku aqbaleen ajendihiina waa kan oo ajendahana waanu ku soo daray markii dabaan isugu nimi afar qodob ka koobnaa janduhu oo aanu ku heshiinay way noo direen maalinta salebaan iyo abdirizaaq oo ahayd ajendihiini keena afar qodob oo ah doorashada madaxtooyada oo la isweydiinayo wax la iska weydiinayo caqabadaha hortaagan iyo wax qabatinkeedii oo madaxweynuhu ka warwareegayo iyo waxyaalaha ku xeeran doorashadii ururada iyo xisbiyada ay ku tartamayeen oo ka dambeysa waqtigeedii aan waqti mudaysnayn waqtigeedii qorshahaydi oo iyaduna ka dambeysa in la isweydiyo sidoo kale in la isweydiyo guddiga doorashooyinka oo iyaguna kuwii horena uu madaxweynuhu gacantisa ku kala diray kuwii dambana ilaa hadda aanu gudbin afartii baarlamaanku aqbalay iyo saddexdii kale isagu la haysto oo aanu fahamsanahay inuu u haysto inuu cid jiido oo doonayo waqtiguna dhaco iyo taafraad oo ahayd habdhaqanka xukuumadda kula dhaqanto xisbiyada iyo tacadiyadii loo geystay dadkii taageerayaasheed ahaa iyo dhibaatadii loo geystay xuquuqdooda meel kaga dhacaysa inaanu ka hadalno waanu ka hadalay farta qodoba waxa shan ku ahaa oo weherinayay labada gudoomiye inaanu isla qaadanay oo ay ku qorantay ajendo oo kana ay ku qorantay labada gudoomiye in ay yihiin dhexdhexaadiyaal halka markii ay maraysay waxaanu filaynay hadalkii inuu furmo hadda loo ballamay waxaan si ka horeysay kulan yar oo kooban odayaasha ugu yaadan bal inaa wax isla fahamtaan sarka waan ambassador isku aragnay waxba isla maanaan fahmin axaddu baad loo ballamay leebel aanu hadeen aan isla fahmayn aynu sugno labadii oday ku talagalkeedu waxa ay idinay axaddii la kulmo doraato waxa baajiyay aaskii sheekh aadan siiro allahu naxariisto oo aanu dhamaantay wada tagnay shalay baa ku xigtay markaa ay ahayd kulankii labaad odayaasha baajiyo yiri balna suga waxaan u tageynaa madaxweynaha odayaashi waxa ay nagala soo noqdeen baan doonayaa in la wadaagno saakaanu la kulanay adanu labada xisbi labadii oday oo markaanu aragnay de kulankii laba jeer inuu dib u dhacay iyo in qoladii xukuumadu ka warwareegayso waxaan u tagnay labadii oday waxaan weydiinay de halkay wax marayaan iyo natiijada ay noo hayaan waxa aanu weydiinay gartii aanu dhiibanay iyo goortay qaadayaan afcad waxay nagu yaadeen labadii oday natiijo kala ma aanan iman madaxweynihii wixii sharci baan taagnaa oo sharcigaan ilaalinaya sharci baan taaganahay halkaas uu aan ku taaganahay buu yiri marka kalsooni muusin kalsoonidii markii hore siiyayna uu kala noqday waxaa muuqata in madaxweynuhu aanu ku talagelin cid qaranka kamid uu ku kalsoon yahay oo u dhiibto garta u dhiibto oo waxna kala tiraahda waxa uu muuqata
إن مدحوينو وحاو دوني وحاو يساقو دوني وحاو يدهدو يقانو أي أن درادة مدحوينة وقت يسي دمانا يو إيه أفر بلاد وحكي روهر سيهين وحاو يستا وحاو يساقو يدهدين الشرعيهين وحانو لينا وحاو ترادة شرع ما يشرعيه دالكا شرعيه وحانا نو بلشدة وصوب بندقينا قرتي أنو هلكا كتشي ديني إيه أنو أقود بني اللباد أوضي إيه أنو تلق اللي aanu niri hadaanu gar darana hayna waanu qabsoomayna hadaanu gar leenahayna garteedu waa taaso qoran ee labadooday maalintii nagu dhaxdhaxadinayeen ee nagu yahdeen qolow galeeyba qoraalkiin ku keena qoraal doodiini iyo gartiini ku keena doodayadii aanu halka ka jeedinay oo qoraal ah waxaanu la wadaagayna saxaafadda bulshada ayaanu la wadaagayna idinka akhri doona waa idin diibayna dacwada madaxweynaha waxa kamid ahaa inuu leeyahay waxa maxkamada xukunkeedii ayaan doorasho ku qabanaya manay dhicin meel ay ku qorantayna ma jirto maxkamada doorasho lagu galay wixii doorashaana mid kale oo doorasho lagu galay go'aan maxkamadeed waa go'aan ay wax ka soo saarto laakiin sida doorashada xeer baa lagu galaa doorasho walba xeer bay leedahay ta baarlamaanku xeer buu leeyahay ta madaxweynu xeer bay leedahay ta golaha deegaanku xeer bay leedahay doorasho kalaan xeer lahayn oo dalka laga qaban karaana ma jirto waan talo isugu noqonayna xisbiyada haday yihiin gudiyada xisbiyada gudiyada fulinta iyo hadayeen madaxda xisbiga kala duwaneed ayaanu labada xisbi talo uga gudbayna bulshada kala aanu talo ku celinayna waxaanu yeelayno iyo talabeenkaanu qaadayno iyo qorshaha mustaqbalkana waanu la wadaagi doonaa si dhaqsa insha Allah ta'ala aad iyo aad baa mahadsantihiin waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala wanaag iyo khayr iyo in sharciga lagu soo noqdo qarankana laga badbaadiyo cidii khaldan akhribaysa waan mahadsantihiin xamse xayid wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV Hargeysa.